farsamo fale wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa soo bandhigay xogo sheegay in xukuumadda Soomaaliland qorsheynayso inay xidho, wuxuuna ka warbixiyey sababaha muddo 7 bilood uga maqnaa dalka, isagoona xusay in Soomaaliland loo wada siman yahay oo aanu sharciga dalku qaban cid gaar ah. Xogta ay sheegaysaa sida ay sheegayso waxaa soo gaaray magaalada Burco oo ka soo gaaray dhinaca magaalada Hargeysa amar la doonayo in laygu qabto. In qofka la xiro oo xorriyadiisa si fudud looga qaada waxa iska noqotay wax iska caada. Laakiin haddii lay xidhayo xamar, xamar iyaga iga dheereeya, iyagaa la leh xidhiidh muuqda iyo mid qarsoon. Haddii lay xidhayo Cabdiile iyo Tigreegiisa, taliskaasi wuu halaagsamay, wuu dhacay, inta soo hadhayna way sii rafanaysaa, cibro qaadashana way noogu suganta. Haddii lay xidhayo warbaahintayda iyo wararka aanay jeclaysanayn, taliska Muuse Biixi waxay noqonaysaa caburin iyo aragti kaleba yaana jirin. Taasina wax suuragala maaha, wax la ogolaan karana maaha. 7 bilood magaaladayda Burco waxaan uga maqnaa waa lagu qabanayaa iyo waa lagu xidhayaa. Runtii sharcigana waxaa fiican in loo sinaado oo uu noqdo sharcigu mid dadka oo dhan xumahay wada qabanaya. Laakiin hadduu noqdo sharcigu sharciga wadatada ganaaxa, wasiirkana gool u looga sidii uu sheegay warsame, sharcigaasi sharci maaha. Waxaa jira kuwo aaminsan inay iyagu Soomaaliland dadka ka xigaan, inay iyaga aan Soomaaliland looga baqayn, oo midha iimaankooda Soomaaliland baa midha sarreeya ayaan kuwa ku sifeeyey. Waxay kaloo ka aaminsan yihiin qeyrkood in iimaankoodu hooseeyo, iimaankooda tabcan Soomaaliland inuu hooseeyo oo iyaga looga baqayo Soomaaliland. Soomaaliland waa la wada leeyahay, cid cid ka sarreysa ma jirto, waxaasina wax la ogolaan karo maaha. Waxaa xusid mudan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliland, gaar ahaan doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha, Muuse Biixi meelo kala duwan ayaa laga taageeray. Dadkaa taageeraya waxa weeye dan bay ka lahaayeen, cid kastoo cid taageeraysaana dee dan bay ka leedahay. Dhinacyadii taageeray Muuse Biixi waxaa ka mid ah taliska Cabdiile, waana la wadoogyahay. Laba arrimood baa ugu muhiimsana wixii loo taageeray Muuse Biixi. Kow, in taliska Cabdiile loo fududeeyo waxaa kaga xirma Soomaaliland. Laba, in Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon wax laga qabto lana aamusiyo. Runtii arrinkaasi arrin la aqbali karo maaha. Qaabkan wax loo wado oo taliska Muuse Biixi u wado ee oo ah inuu xadhig u adeegsado dadka ka aragti duwan, yacni wax xala maaha. Yacni waxaana inoogu sugan oo lagu dayay oo dowladaheena jaarka, haddaynu eegno Ethiopiadaas, kacdoon baa ka socday 3 sannadood. Kacdoonkaas waxay ahaayeen caburin iyo aamusin iyo xadhig. Way diideen dadkaasi, maya bay yidhaahdeen, kumanaan baa kaga dhintay, maanta waxaa loo yeelayaa sidoodii, siday doonayeen. Dadkii madaxa kaga taagnaana maanta way hooseeyaan. Marka cibro qaadasho inoogu sugan, dalka waa la wada leeyahay, xal maaha xadhigu. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.